munaasabadda ayaa ahayd munaasabadda sanad guurada 62aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka cirka Soomaaliyeed waxana maanta munaasabad lagu weyneynayo ciidanka cirka lagu dhigay xarunta ciidanka cirka ee Afisiyooni ee magaalada Muqdisho waxana intii ay munaasabadda socotay halkaas lagu soo bandhigay gaadhe kiciyaar munaasabadan waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka lugta taliyaashii hore ee ciidanka xoogga saraakiilka socotay Turkistan iyo saraakiil kale ugu horeen waxaa munaasabada ka hadlay taliyaha ciidanka lugta jeneraal Biixi waxaan u jirnaa guusha ah sacabka Soomaaliya in uu nabad ku seexdo in ciidamada Soomaaliya ay hantaan waajibaadkii loo idmaday rahu intuu boodo ayay noo jirtaa in la eeg qaar ka mid ah taliyaashii soo maray ciidanka xoogga ciidanka cirka ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda aniga oo ku hadlaya magacii ciidanka badda waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa dhammaan oo ugu horreeya taliyaha ciidanka cirka saraakiisha saraakiil xigeenada dableyda aliifleyda iyo xaasaskooda madaxda soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa ciidanka cirka ahmiyaddu leeyahay in la siiyo ahmiyaddu leeyahay in la siiyo haddii la rabo guul in laga gaadho waajibaadka qaranka ee ciidamada qalabka sida ka saaran ugu dambeyntii taliyaha ciidamada cirka sareeyo guuto maxamuud sheekh cali ayaa sheegay in ciidanka cirka uu u baahan yahay dib u dhis iyo qalab konton iyo toddobadii waxaa soo noqday hal duuliye allah ha u naxariisto taliyihii u horreeyo ciidanka cirka soomaaliyeed dhamme axmed sheekh macow oo 11 bilood keliya taliya ahaa laakiin taariikh ka tegay markuu intoo soo dhiman taliyihii ku xigay allah u naxariisto cali mataan xaashi oo 58 soo noqday iyagoo 5 ah maxamuud cali faytaan muqhtaar cabdi aadan aerial tv dusho dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kun fududaynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida tacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed